isbitaal kal xiyaad iyo urka bilkheer ee daawada oo iskaashanaya ayaa si wada jir ah waxay ugu qabteen habeenimadii xalay hotel haldoori magaalada boorama ee xarunta gobolka awdal barnaamij la magacbaxay dahabaatee dabka isku ridin waxana kala soo qayb galay munaasabada masuuliyiin ay ka mid ahaayeen culimoodiin madaxda jaamacadda amuud masuuliyiinta isbitaal kal xiyaad gudoomiyaha shirkadda telesom ee gobolka awdal aqoonyahan dhalinyaro iyo mudan kale barbilow waxa hadalka ku kala dambeeyay isla markaasina mikrofoonka iska daba qaatay qaar ka mid ah masuuliyiintii kala soo qayb galay iyaguna soo dhaweeyay barnaamijka markay dhaqaatiirtu la kulmeen cases iyo bukaanno tirabeela oo sida hoobaanta u soo daadanaya oo gaas iyo kibriid isqabadsiinaya oo xaaladoodu ay noqonayso mid adag markay walaalaha kheyrka jecel ee ururka bilkheyr ay la kulmeen ay arkeen walaalahood asxaabtood dadkii muxubada iyo galgacalku uu ka dhexeeyey oo dushoodii dubkoodii sare uu dabka holcayo ayay ku dhaqaaqeen oy ku dhiiradeen inay baadhaan baadi goobaan darsaan xaaladani xaggee ka soo unkumaysaa mu'aasada alkaram oo runtii fangaraynta barnaamijkan qayb ku lahayd sidoo kale waxaan umahadcelinayaa shirkadda telesom maamulkeedii inagala joogo oo iyagana markaa fangaraynta barnaamijkan qayb ku lahayd waxaan u mahadcelinayaa xaqiiqatan dhakhtarka alxayaad maamulkiisa ilaa shaqaalihiisa oo barnaamijka nagaasimkiisa in badan ku lahaa ururka bilkheyr gaar ahaan qaybta dumarka oo iyagana barnaamijkan gacanta ku hayay dhammaantiin aad baad umahadsan tihiin ama waax gaar uu baahan yahay oo qalabkeedu u dhammaystiran yahay oo de standard taana alxayaad ma laha camuud ahaana in insha allah annaga laftigeygu bal doorkayga aan qaadanno haddii aan la yidhaahdo waan isku dayi doonaa haddii aan la yidhaahdo waana ballan qaadayaa waalidku ilmahooga ha la saaxiibo hooyadu inanteeda ha la haasowdo ha la sheekaysato intaa kadib waxaa si toosa loo gudagalay garfaynta barnaamijka waxaana isla qaadaa dhigoy oo marti ku ahaa dhoctor hodan jaamac dhoctor kensu badru dhoctor mustafa muumin dhoctor rooda cabdilaahi brofesor cabdirasaaq iidle sheekh maxamed yuusuf waxaanay dhammaantood qaadaa dhigeen oo ay ka hadleen saameynta xooggan ee uu keenay dabka iyo dhallinyarada u bareeray inay isqabadsiiyaan gaas iyo kabriid oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ku soo badanayay gobolka awdal jiriddii timaha wuxuu dhufanayaa xididadii waxa ugu muhiimsan uu dhufanaya waa neerfyadii qofkaas markaa wuu wada gubtay halkaa waxba kama dareemayo jirku markaa madow buu adkaanaya cabdaar oo kale caadcaad buu noqonayaa qoys fiican hadduu markaa ilmuhu helo waa u fududaanaysaa inuu ilmuhu noloshiisa uu toosnaato qalbigiisu u fayow yahay inta kale waa sahaana laakiin hadduu halkaa qofku ka dhinto dee waxuu hadhay ma jiro marka dhibtu marka ugu horeysa halkay ka soo unkamaysaa waxa weeyaan qofkani ruuxiyan buu baaba'ay arday kasta oo aanu aragno inuu waxbarashada ku liito ama mararka qaar hawshan ay ku dhacdo waxaad dareemaysaa markaad weydiisa wuxuu ku odhanayaa wuxuu yidhi xaafaddii baa kala maqan hooyo aabbo waxaan ka shaqaynayaa macalin sidaan hooyo aabbo isugu keeni lahaa markaa qofku wuxuu ka fikirayaa tallaabadeed qaadaa miyaad isgubtaa ma buur baad iska tuurtaa ma dab baad isku ridaa ma sunbaad cabtaa ma xabad baad isku dhufataa qoyahanka barnaamijka gorfeynayay waxaa su-aalo weydiiyey qaar ka mid a dhallinyarada ka soo qayb galay barnaamijka intaa kadibna munaasabadda waxaa soo afmeeray isguduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka awdal waxaan leeyahay bal dadkeenna bal caqligooga in waxaan wax lagu dhimanayo yahaan tusub horta marka ugu horeysa suxufi cisqi m m t v magaalada boorama ee xarunta gobolka awdal